السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشقي ما بدن كل انتو وناسن كنا سردو هذا برنامج كايدن كل ودا غنشي كوين كحيسا بدن بولوود كي كون فرهن دي كجران بدن دا ولا ديات يا صاحب نوع عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب نو سار سدا عادي ما انت خميس تو اسكو درنا بولوود كي كون فرهن دي سبب تو جلين كور وحين لو داغنا برنامج كما اوكتي نم اوكتاي سادرت مارك اي ما صورت جلسنا كلا قادو ما انت اخبارات كو وين كون فر اي بولوود كان سو كوبينا خبر كو غوري اما بيج نيوز كو غوري نو حق قادناي سوبر ستار كو وين اجيت كومار او فيلم كيس فاليماي لباجي بوست مول مونتي اوفيشال لو دواق سبب تو صورت جل ما ملتر بالار يرد الشام لباجي فاليماي لما داوان كار سادرت فيلم ك فاليماي لو بان سنه 13 بشان جنا ان لا داود قميص تنو سو فول غبي اهم بدب ايا لو دغه تيم ك فاليماي وهي شعك قاد اني كخون يهين ان فيسد بونغال اي سنه دبردي كرن تاغرا شود ما دام سامينت كوفيد 19 هلكو سلسين دي هاتن غارت حتى وحا لو دواق تمين لدو تياتر ان غبي اهم بل خيره سادرت مرك سوق او مهم سنه كي ماركت ك جناي ee tamin la duu hadii la xiray sidoo kale hindi inta badan gobolada kala duwan tiyaatarada ku yaal la xiray meesha wax u yaal mala markay ajid kumar teamkiisa way ku qasbanaadeen valimai in baajiyan saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa qodob kale ku aadan superstarka caanka la wada jecel yahay fishal ee filimkiisa lagu magacaasmay yadu oo qaybta after loo lagu daawanay hada dib loo dhig waxa la daawan doonaa 26 ka janaayo maadaama dhankaasi tamin looga dhawaaqay tiyaatarada in la xiray waxay u badan tahay hada fishal filimkiis inuu ku soo aruri doono in qaybta after loo kali lagu daawan doonaa 26 ka bishan janaayo oo kale labada dadka masrax sanada kadib loo weeciyo dhanka OTT-ga sababtoo ah kooxda filimkan iska qasaare la kulmi kana haba ugu horeey fishal oo filimkan producer ka marka hadda waxa lagu heshiiyay in 26 Janaayo la daawado filimka lagu magacaasmay yadu oo qaybta after loo lagu daawana la qaybta after meel go'aan laga ma gaarin maadaama tamin la duu tiyaatar baabal isugu dhufanay saaxiibada qiimaha badan hadda la jooga festada konfur hindiya film weyn waxa ku soo haray mashruuca lagu magacaabay garaaju oo dabcan nagarjoona iyo wilkiis naga jirtay hoggaamiyalkeen ayaa 14 ka janaayo la daawan doona dhankaas inta lagu marka la fiish culays haatan ka majri ka baastiga 100 tiyaatarada way furan yihiin saadarta marka bangara joo film weyn ma aha film iska dhaxdhaxade talugu kaliya ku filan ganacsi inuu ka sameeyo saadarta waxa la marka feestada san karanti waxa in badan ka faa'iideysan doona nagarjoona iyo wilkiis naga jirtay maadaama meesha loo firay qeybali ma uu baaqday triple r uu baaqday radde sham uu baaqday filmkan kaliya sidoo weyn talugu laga daawan doona hoonti aan ganacsi fiican ayuu sameyn doonaa markii 14 ka Janaayo tiyaatarada la saaray bada qiimaha badan sheekooyinka aan si wan dabcan update kugu dambeeyay waxaan soo qaadan karna maadaama xaalad ay ka sii dareeso superstarka awood badan fikram ama jiyan fikran iyo wilkiisa lagu magac daro fikran filmka sawadan lagu magac amahan asigana waxaa lagu dhawaaq Amazon Prime Video in laga daawan doono 26 ka bishan Janaayo filmkan action ki farindkan gaster isugu jiro oo dabcan kartiisu bariya director ka yahay wuxuu kamid ahaa filimada ugu waaweyn ee la sugaa dhankaasi tamin la duu in laga daawado sanadka cusub laakiin suurta gal ma aha hadda mahaan waxa loo weeciyay OTT-ga annagana dana nagu jirta 26 bishan Janaayo in toos laga daawan doono Amazon Prime Video jiyan fikram iyo wilkiis daro fikram filimkan ku xarakeyn doona oo farinta gangsterka xambaarsan ina akala shirkadda Amazon Prime Video jadwalkeeda mashquul faran badan oo galay sababtoo ah bushba waxay ku dhawaaqeen in la daawan doono 4 saac nagu soo fool la waadacan filimka hoggaamiyaha Allu Arjun markii laga reebay qaybta afindiga dhamaan luqadaha kale ee konfur hindi laga hadla filimka waxa laga daawan doonaa Jimcada aya online ahaan loo soo gelin doona Amazon Prime Video la qaybta afindiga filmka bushba dib ayaa loo dhigay maadaama ganacsi fiican uu qoyiga hindiya ka sameeyay markuu tiyaatarada ka dego ayaa dabcan Amazon Prime Video ku dhawaaqi doona waqtiga la daawan doona bushba afindiga waxay ka dhigantay marka bushba todobaad Janaayo waxaa laga daawanay Amazon Prime Video 26 Janaayo waxaa qaad filmka lagu magacaamahan oo fikram hoggaamiye ka yahay sidoo kale tan filmka dabiika budukani sidanti chutrafedi iyo anaya bandi hoggaamiyalkeen lagu magacaagiriyan asigana dib loo dhigay oo waxaa la daawan la 26 Janaayo laakiin hadda waxaa la geeyay 17 Febraayo ayaa Amazon Prime Video laga daawan doonaa. Dhinaca kale waxaa noo soo haray filimkii Tadap oo aan sheeti dabcan ku soo caanbaxay la daawaday 3 December kaas oo guuleystay oo tiyaatarka mar hore isaga dagay. Filimkan goormey la daawanaa sababta Amazon Prime Video 3 film waaweyn ku dhawaaqeen saadarta waxaa la sheegay saadna diyad wali Amazon Prime Video way fadhiyaan laba go'aan mid koodi qaadan doonaan in la daawado weekend digal dabcan Republic Week oo ku xin daawan 26 Janaayo waa la daawan karaa sababtoo ah maaha marka la fiiro film konfur hindi lagu talagalay Tadap waxaa lagu taagay dadka afindi ku hadlay Bollywood inay daawadaan ama waxaa la dabcan waxaa la daawan doonaa todobaadka loo yaqaan Valentine Day weekend diga maalinta jacaylka adduunku beegan tahay weekend diga suurta gal ma sababtoo ah geeriyan ayaa la daawan doonaa marka Tadap ilaa hadda xilliga la daawan doonaa ma cado sidoo kale waxaa macquul yahay ka tagin xitaa in la daawado 14 Janaayo in la soo galiyo OTT-ga taadarta waxaan sugi doonaa marka waqtiga Amazon Prime Video ku dhawaaqi doona xilliga Tadap la daawanay laakiin Tadap waxay ka dhigantay jimcada lama daawanay todobaadka dambe lama hubo kan ku siixiga lama hubo sidoo kale tan lama hubo inuu soo bixi doono 14 dabcan Febraayo todobaadku beegantay si kastaba ahaato haddii jimcada meel iska dhigo aan ku tashano saddexda jimce nagu soo fool midkood in lagu dhawaaqi doono filimka Tadap in la daawan doono inkastoo go'aanka ugu dambeeyay Amazon Prime Video iyo soo kale dabcan producer-ka lagu magacaasay Nadeed Waale ee lahaan doonaan saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka OTT-ga hadii aan si wan baaradka maanta ayaga ciwaanada qaadanaya sababta marka la filay tiyaatarada waa la xirooyaa saa darteed marka OTT-ga loo kala cararaa
filimka weyn ee qanda asigana waxa gacan ku dhigtay kambaniga awooda badan isne bala hostar waxay shaaca ka qaaday in la daawan doono ko ilaa ta bishaan janna waxay ka dhigantay marka qanda tadabaadkan lama daawan doono tadabaad ku xigan lama daawan doono masrax uu sii saanaan doono 14 ka janna marka uu si gan mafaasaysan karantii ko ilaa ta janna ay sugu doonaado alla inmo in laga daawado disney bala hostar marka waxaan dhiganaa tadab iyo qanda aad ay nagu adkayeen sababtoo sida nidaamka caadi waxa lagu yaqaan filimada markii hal bil masrax ay saanaadaan kadib in la daawado laakiin hadda waxa muqata dab iyo qanda in aan sugu doono dab iyo qanda jannaayo hadduu alla idmo bal markaan aan soo qaadanay sheekooyinka businesska ganacsiga aflaanta waxaan ka bilaabnaa filimka bushba oo labaatan maamo ganacsigiisa dhameystirta maxaa u suuragalay qaybta afindii ka hadal mala filimkan blockbuster uu ku dhawayo in lagu dhawaaqo haddana saaxiibada qiimabada lama dhawaan kara sababta waxaa u suuragashay arbacadiisa labaad filimka inuu keena 22 karoor hoos u dhac kooban kaliya sameeyay hadda saaxiibada qiimabada 70 karoor ay ka soo xareen qaybta afindii lagu daawanayo sidoo kale todobaadkii saddexaad markuu dhameystay ama saddex todobaad masraxa markuu saarnaadan waxay u noqon doontaa 72 karoor inuu soo xareen doon lacagta nadiifka ah week 3 kaliya markii la fashay ama todobaad saddexaad kaliya kan wuxuu keeni doonaa 40 karoor ibar wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimka labaad ee koonfur hindi uu soo gaarstay labaadkii saddexaad asagoo afindi lagu daawanay lacag intaan leeg inuu keenay kaliya waxa ka badan baahubali the conclusion sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqonaa 13 filim ee lacagaha ugu badan soo xareen todobaadka saddexaad marka wax historic ah ayuu gaaray filimka lagu magacaabo bushba sidoo kale filimka bushba aan fiirin ganacsigiisa guud halkee ayuu maray laakiin filimka waxa muuqato dhammaan qaybaha kale koonfur hindi laga daawanay ganacsigiisa uu sii ilaanaya oo hadda qaybta afindi kaliya si adag u gadnaasay diiwaan gashan saaxiibada qiimaha filimka bushba dulweynaa tilo wuxuu ka soo xareeyay 132 karoor qoliyaha cadarada qaybiyan sameeyaan waxay ka dhigeen 84 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro world wide gross hadda wuxuu maraa 303 karoor qoliyaha cadarada qaybiyan sameeyaan waxay ka leen 162 karoor filimkaana markii hore waxa lagu iibsaday 145 karoor ilaa 150 karoor intuu dhaxeeyo saadartay marka 15 karoor ku dhawaad barfida laga helay ama faa'iido ah waa hit dhameystiran in akala aqanda mabadagay oo dabcan hoggaamiye uu ka yeeso superstarka weyn nadamura balakrishna wuxuu dhameystay 7 ay dhameystay ama 35 isha oo tiyaatarada saaran yahay ilaa imikana filimkan daawadayaasha qaan badan mabaha kanay sida uu diiwaan gashan dhul weynaata lagu wuxuu ka soo xareeyay 102 karoor qoryaha cadarada qaybiyan waxay ka helayaan saami ahaan 62 karoor ibar inaca kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro world wide grossna filimkan wuxuu maraa 127 karoor 57 masraxa saaran yahay qoryaha cadarada qaybiyan saami ahaan waxay ka helayaan 72 karoor markii hore waxay ku iibsadeen 53 karoor waxay ka dhigantay filimkan 18 karoor profit ama faa'iido laga helay kani waa blockbuster inaca kale shiyam sinjaro markii aan fiirnay filimkan naani hoggaamiye kee 13 cashar masraxa saaranya asigana hit dhameystiran noqday ilaa emin ku dhulweynaata lagu wuxuu ka soo xareeyay ku dhawaa 32 karoor qoliyaha cadarada qiimaha saami ahaan waxay ka leen ku dhawaa 19 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daray hadda filimkan wuxuu maray 44 karoor saami ahaan qoliyaha cadarada qiimaha waxay ka leen 25 karoor markii hore waxay ku iibsadeen 22 karoor saadartay markii ku dhawaa 3 karoor profit ah oo faa'iido ayaa laga helay filimka lagu magacaashay Amsan Jaroy waa hit dhameystiran saaxiibada qiimaha badan filimka editor and version hoggaamiye ka culayska ku badan maalmaha shaqada oo soo dhacwaali uu sameeyay sida haatan shaaca ka qaaday shabakada baa ku safisindiya wuxuu soo xareeyay 12.5 karoor arbacadiisa labaad ganacsigiisa guudna haatan wuxuu maraa 90 karoor markuu todobaadkiisa labaad dhameystay wuxuu gaari doonaa 92 karoor wuxuu u dagaalami doonaa sidoo 100 karoor ku gaari lahaa cimri aantiisa laakiin baa ku safisindiya mashruucan waxay leen horaa lagu fashilmay oo qasaare leh xadda kala kulmay maadaama 206 karoor ku dhawaad lagu iibsaday saaxiibada qiimaha badan waxay soo qaateen taariikh ahaan filimada baa ku safisindiya lacagaha ugu badan qasaare kala kulmay waxay soo qaadan karaan filimka lagu magacaabo by velvet oo rambirka buur sameeyay sanadii 2015 qasaare waxaa laga kulmay gaaris 70 karoor zero ayaa soo qaatay sidoo kale filimka shaaruqan sameeyay 2018 asigana ku dhawaa 70 karoor qasaare laga kulmay waxay ka mid yihiin taariikhaha filimada qasaare li xad laga kulmay laakiin hadda editoria ka daran waxaa la leeyahay filimka markay wartay qasaare shabakada baa ku safisan di waxay shaaca ka qaaday 80 karoor iyo ka badan in filimkan qasaare ahaan laga kulmi doono waxay ku tahay marka tiimka filimkan iska leh culays li xad ayaa ku taasiday shaaca ka qaadeen budgetka filimkan wuxuu gaaraya 204 karoor iyo 20 karoor xayisiin lagu sameeyay 206 karoor filimkan lagu qarash gareeyay saadartay marka 80 karoor waxa la kulmi doona loss ah tiimka filimkan iska leh recovery guud markii la isku darana filimkan waxaa laga yaabaa inuu soo celiyo ilaa 180 karoor markii la isku daro lacagaha kala duwan ee kala OTT ga satellite ee theater kala saar xogaa lacagta laga heli doono markii la isku daro 180 karoor recovery filimkan sameena saadartay waxa ka dhigantay marka filimkan 80 karoor loss ama dabcan qasaare laga kulmay taariikh ahaan marka waa filimka ugu weyn ebid ee qasaare intaas laga kulmay ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan today in history maanta kale waxaa sabab filimka lagu magacaabo layris oo aba sheekh bajan hoggaamiye kaas oo kale Bollywood muqaal martii uu ku lahayd dhinaca kale markii la fiish bibaasha baasu iyo salmka burka halan fiican ka qaateen halka aktarka lagu magacaabo Neil Nita Mukeshna uu laadarka ahay filimkan laakiin uu burbur ganacsi ahaan waxaana directorka in Abasi Mastan asigoo cimriyaanti soo xaray ku dhawaa 30 karoor ama 29.9 karoor oo keenay wuxuuna soo baxay 6 Janaayo sanadii 2012 ayadoo lagu qarash garay 15 karoor
qasaara lixaad la filimkan lagala kulmay qolyo cajarada qaybiyan saami ahaan waxay kaleen 14 karoor balayarisna waxaa tigid goosan 4,200,000 qofood lacagtii 30 karoor u keena filimka balayaris muddahaatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 41 karoor saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagnay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood kii koonfur hindiya ka jiraan intaasaan ku soo idleynana fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo sheergaraya waa ku mahadsantiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu